Ma dareenta mararka qaarkood inaad welwelsan tahay maskaxdaada ay ka buuxdo fikir iyo walaac? Walbahaarku ama welwelku waa caqabadaha ugu badan ee ay dadku la kulmaan, laakiin haddaan la maareyn wuxuu keeni karaa dhibaato. Laakiin xalku wuu jiraa, ha welwelin. Maanta waxaan ku hayaa 7 xeeladood oo aad ku xakameyn karto walbahaarkaaga. Xeeladda koowaad, isdeji oo neefso si qoto dheer ah. Neefsashada qoto dheer waxay kaa caawinaysaa inuu walbahaarkaagu uu yaraado. Markasta oo aad dareento walbahaar ama welwel, neefso oo u neefso qaabkan. Neef qaado muddo 4 ilbiriqsi ah, neefta isku celi muddo 4 ilbiriqsi ah, neefta sii daa muddo 4 ilbiriqsi ah. Run ahaantii midani way ku caawinaysaa walbahaarkaaga wuu yaraanayaa. Xeeladda labaad, kala hormari hawlahaaga. Ma aragtaa mararka qaarkood inay howlo fara badan ay kugu urursan tahay adiguna aad garan la'san tahay meeshii aad ka bilaabi lahayd. Qor howlahaaga sida u kala muhiimsan yihiin, kala hormari howlahaaga. Markaad isku daydo inaad howlahaaga oo dhan hal mar inaad wada qabato, run ahaantii walbahaarkaaga wuu sii badanayaa oo waxaad dareemaysaa daal. Laakiin haddii aad mid u kala qabato, run ahaantii walbahaarkaaga wuu yaraanayaa. Marka kala hormari howlahaaga sida u kala muhiimsan yihiin u kala qabo. Xeeladda saddexaad, jooji fikradaha xunxun. Maskaxdeenu waxay door weyn ka ciyaartaa sida aan dareemayno. Markasta oo kugu soo dhaco fikir xun, waxaad isweydiisaa maxaan sidan ugu fikirayaa, sababtan sidan ugu fikirayo waa maxay. Markasta maskaxdaada waxaa ku tababartaa inaad u fikirto dhinaca fiican. Markasta oo maskaxdaada u fikirayso dhinaca fiican, run ahaantii walbahaarkaaga wuu yaraanayaa. Xeeladda afaraad, la hadal dadka aad ku kalsoon tahay. Dhibaatooyinka qaar marka aad la murugaysato naftaada oo keli ah, run ahaantii walbahaarkaaga wuu badanayaa. Laakiin marka aad la hadasho qof aad ku kalsoon tahay sida saaxiibkaaga, qoyskaaga ama xitaa qaraabadaada, run ahaantii way ku caawinaysaa. Xeeladda shanaad, samee waqti nasasho. Ma dareentaa ama ma aragtaa mararka qaarkood inaad dareemayso daal fara badan markaad waqti fara badan aad shaqaysay? Ma ahan inaad mar walba si joogto ah aad u shaqayso, waa inaad samaysataa waqti nasasho, madadaalo daawo, samee waxaad jeceshahay ama quraan daawo. Run ahaantii waa sababta aad ugu baahan tahay inaad nasato. Xeeladda lixaad, samee jimicsi. Xitaa waxaad samaysaa jimicsi gaaban, yuusan noqonin jimicsigaaga mid badan. Xitaa waxaad samayn kartaa orod gaaban ama yoga ama xitaa push up baad samayn kartaa. Run ahaantii midani walbahaarkaaga wuu yaraanayaa. Xeeladda toddobaad, xakamee hurdadaada. Ma aragtaa mararka qaarkood inaad dareemayso welwel fara badan? Run ahaantii haddii hurdadaada ay yar tahay, walbahaarkaaga wuu sii kordhayaa. Markasta waxaad isku daydaa inaad seexato 7 ilaa 8 saacadood, run ahaantii walbahaarkaaga wuu yaraanayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, nagu soo biir oo la wadaag asxaabtaada. Adigu maxay tahay xeeladda kuu shaqeysa marka aad welwelsan tahay? Nala wadaag dhanka faallada. Mahadsanid.